madaxda iyo mas-uuliyiinta ama dowladda federaalka ama dowlad goboleedka wixii jooga, dhammaan bulshada reer Galmudug iyo saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hubo intii joogtay, laakiin meeshaan waxoogaa waa moogahay. Habeenkii iigu dambaysayna waxaan u imid inaan shaki bixiyo sheegashooyin culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka sheegteen dowladda federaalka oo ku saabsanaa ballanfuriyo. Habeenkaas waxaan waday hal dokumenti oo heshiisa oo ahaa heshiiskii aan kala saxeexanay Ahlu Sunna Waljamaaca, oon habeenkaas intii joogta u akhriyay. Nasiib darro caawa, waxaan wadaa 4 dokumenti. Afarta dokumentiba waa dokumenti ay geliyeen baraha bulshada, saxaafaddana ku faafiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca, nuxurkuna kii hore ama la mid yahay ama uusan ka fogeyn, oo ah sheegasho in ballanqaadyo iyo heshiisyo lala galay wax laga xumeeyey. Waxaan rabaa inaan warbixin qoraal ah oo intaan waraaqihii la soo geliyey saxaafadda iyo social media-da, 4 waraaqood intaan fiiriyey oo review ku sameeyey, aan ka soo diyaariyey warbixin. Warbixintaas qoraalkaahan rabaa marka inaan idiin akhriyo. Haddaan waxoogaa dheereeyana raalli ahaada, waxaa laga yaabaa inay dhowr page tahay. Bismillah. Warbixin hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Hordhac. Sida la wada og yahay, Galmudug waxaa lagu dhisay Cadaado 2015-kii, waxayna heshiiskii Jabuuti ee aakhirkii 2017-dii kula midowday maamulkii gobollada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo saldhiggiisu ahaa dhuusamareeb. Midowgaas waxaa markiiba ka soo ifbaxay khilaafyo ragaadiyay maamulkii iyo wada shaqayntii madaxda dowlad goboleedka, aakhirkiina keenay in laguba kala tago, iyadoo mudaxilaadkii maamulka ay ka harsan tahay muddo bil ka yar. Intii arrinku aanu halkaa gaarin, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gaareen go'aan in dowladda federaalku qaado tallaabooyin lagu badbaadiyo Galmudug, kaasoo ahaa go'aanku. Haddaba, iyadoo go'aankaas laga ambaqaadayo, ayaa xiriir lala bilaabay madaxdii Galmudug. Ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu yimid dhuusamareeb bartamihii Juun iyadoo xaaladdu cakiran tahay oo madaxweynihii dowlad goboleedku uu shalay ka ambabaxay magaalo madaxda. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra'iisul baarlamaankiina ayba ka sii horreeyeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadal la furay madaxdii dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadalkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul wasaare Khayre oo Galmudug ku sugnaa muddo bil iyo bar xiriir ah, wuxuu maray dhammaan degaanada xorta ah ee Galmudug. Wuxuu fariin
dibu heshiisiineed gaarsiiyey dhaqanka iyo bulshada galmudug meel walba ay joogaanba. Madaxweynihii galmudug ayuu cadaada wadahadal kula yeeshay, wayna is afgarteen. Wuxuu wadahadal muddo qaatay dhuusamareeb kula yeeshay madaxii xukuumadda dowlad goboleedka galmudug iyo madaxdii kale ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, halkaas oo ay ka soo baxeen heshiisyo wax ku ool ah oo ay ku diirsadeen shacabka galmudug. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa qaramayntii iyo isku dhafkii ciidanka, qorshihii amniga magaalo madaxda, shirkii dib u heshiisiinta beelaha galmudug oo intuba hirgalay. Waxaan dhihi karnaa waxaa noo haray hal tallaabo oo muhiim ah, oo maxay tahay? Waa soo xuridda xildhibaanada iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka. Waana halkaas meesha ay ka guntami doonto guusha ama guuldarrada galmudug. Waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geeddi-socodkii wada xaajoodka dowladda federaalka ah iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Hannaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra-iisul wasaaruhu aanu galmudug imaan. Ahlu Sunna wal Jamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 150%. Waxayna arrinkaas ku xireen inay ogolaadaan in dhuusamareeb la isugu yimaado albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba Ahlu Sunna wal Jamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiraya. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macanaa qubid leh. In Ahlu Sunna wal Jamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suuroobi weydo in galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yaalo. Warqadaha aan horay idinkuu soo qadimay oo 4 ah, mid midaan rabaa inaan u galo. Warqadda koowaad waa halkan meesha ay soo gelayso warqadda koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20 June 2019, kana soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Waraaqdaasi waa waraaqdaas labada gobol. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha oo aniga ah. Waraaqdaas aniga ayaa soo saaray, saxeexay, aad iyo ammaan waxay yeelatana diyaar u ah inaan xambaaro. Hase yeeshee, fahamkayga waxay Ahlu Sunna wal Jamaaca wareegtadan baraha bulshada u soo dhigeen in ay caddayn uga dhigtaan in laga ballanqaaday 35 ka mida 89 xildhibaan ee golaha wakiilada galmudug loo dhisi doono. Intaas
cid ka dafirtay oo aan ogahay ma jirto. Sidaan hore u soo sheegay, waa qiimihii looga iibsaday midnimada galmudu iyo albaabka wadahadalladu inuu furmo. Waxaa isweydiin leh, sidee loo fulin karaa ballanka laga ballanqaadka loo sameeyey Ahlu Sunna wal Jamaaca? Yay ku xiran tahay jidkee loo maraa, waqtigeedii ma la gaaray? Waxay u muuqataa in Ahlu Sunna wal Jamaaca aysan arrimahan wax badanba iska weydiin. Dowladda federaalku waxay juhdi kasta ku bixinaysaa in ballanqaadkaasi fulo, waxaase la rabaa in la ogaado in dastuurka federaalka iyo dhammaan kuwa dowlad goboleedyadu si cad u qeexayaan in xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed kasta ay tahay mas-uuliyadda dhaqanka beeraha degan dowlad goboleedka. Dowladda federaalku waxay garowsan tahay in cidda 35 xildhibaan ee Ahlu Sunna loogu tagayaa ay tahay odayaasha dhaqanka galmudug. Dowladda federaalku waxay diyaar u tahay inay u ergeyso kana codsato dhaqanka galmudug inay la meel mariyaan qaanta ay u qaadeen danta midnimada iyo xal u raadinta galmudug. Shaki kama qabo in dhaqanka galmudug ay si dareen iyo dadnimo wanaagsan uga jawaabi doonaan, waase haddii jidkeeda loo maro degdega iyo xurmad darradana laga daayo. Waxaan haddaba culamaauddiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca ku boorinayaa inay arrinkaas nagala shaqeeyaan, kaalintooda ka qaataan, ayna joojiyaan jidgooyada ay u dhigayaan hannaanka xulista xildhibaanada iyo maamul dhisidda galmudug. Waxaan ku baraarujinayaa oo aan markaan kor ugu dhigayaa hoosna waa ugu sheegay inaan wada socod iyo dabacsanaan shacabka iyo dhaqanka galmudug wax ku weydiisano. Degdeg, cadaadis iyo qardajeex laguma heli karo danta iyo meesha aan u soconno. Warqaddaas halkaasaa warkeedu ku eg yahay waa wareegtadaas ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo malaha loo soo dhigay baraha bulshada in la yidhaahdo waxba nala ka ballan qaaday oo waa nala ku ballan furay iyadoo aan waxba laga dhahayn. Waxa nala ka ballan qaaday ma la fulin waayey, masaajidka ay lahaayeen aan weli la gaarin iyo waqtigeedii. Warqadda labaad, waa halkaas bog waxaa ku saxeexan Sheekh Maxamed Shaakir, waxay ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug. Warqadda labaad oo ku taariikhaysan 20 June 2019 isla taariikhdii wareegtada wasaaradda soo baxday, kana soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug, waxaan ku aragnay baraha bulshada. Warqaddaas waxaa laga dhigay inay tahay aqbalaad wareegtadii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo iyana soo baxday isla taariikhdaas. Marka hore, waxaan culimmada ugu caqli celin lahaa
inay kala saaraan galmudug iyo ahlu sunna wal jamaa. Warqad leh madaxa rasmiga ah ee dowlad goboleedka galmudug in lagu gudbiyo gorgortan ahlu sunna wal jamaaca u gaar ah waa wax ka baxsan sharciyadda iyo anshaxa dowladnimo. Marka labaad, warqaddaas in la qoro ama la faafiyo wax baahi ah oo loo qabayba ma jirin. Haddii aysan ahayn, wasiirku wuxuu inkiri doonaa wareegtadii uu qoray ee baltanaha lagu xoojiyey. Maalmahan dambe, ahlu sunna wal jamaaca waxay culays ku saarayeen madaxda dowladda federaalka ah in loo qoro damaanad cusub oo ka sarreysa wareegtada wasiirka. Taasi waxay tusaysaa saluugga ay ka qabaan wareegtada ay hadda u cuskanayaan in dowladda federaalku ballanqaad u samayso. Waxaa lagu mahmaahi jiray dudun dugsi iyo dareensi iskuma leh. Warqadda saddexaad waa heshiiskii 10 qodob ahaa ee aan hadda ka hor halkan ummadda reer galmudug iyo saxaafadda ugu soo bandhigay, waxayna u muuqataa in laga daraynayay qodobka 8 oo ah qodobkii ayaan idiin akhrinayaa meesha ku yaal. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dib u heshiisiinta iyo madaxda, waxaan rabaa inaad hoosta ka calaamaysaan, iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug ayaa soo magacaabaya guddiga farsamada xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka galmudug oo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisid iyo doorashooyin. Qodobku intaasuu sheegaya ahlu sunna waxay saluugeen tiradii loo qoondeeyey xubnaha guddiga. Dowladda federaalku waxay ku dadaashay in laga qanciyo. Waxay qabeen in madaxda dowlad goboleedka galmudug ee qodobka ku jirta ay iyaga keliya yihiin oo aysan ku jirin madaxdii sare ee galmudug loo soo doortay. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waxaa isaga qaldan galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca. Waxay ku gorgortameen in guddiga barkii ay iyagu soo magacaabaan. Markii ay qanci waayeenna waxay 22 Oktoobar u gudbeen inay magacowdaan guddi 11 xubnood ah oo ahlu sunna wal jamaaca u gaar ah si ay hakad u geliyaan geeddi socodka maamul dhisidda galmudug. Habeenkii 21 Oktoobar waxaan fadhi la yeeshay Sheekh Shaakir oo aan ka hadalnay tabashooyinka ay ka qabaan qoonteynta xubnaha guddiga farsamada iyo sidii xal looga gaari lahaa. Waxaan ku heshiinay inaan xiriiriyo ra-iisul wasaaraha uuna yimaado dhuusamareeb si arrinka xal kama dambeys ah looga gaaro, balse nasiib darro subaxnimadii waxay soo saareen waxay ugu yeereen guddiga doorashooyinka oo ah 11 xubnood oo iyaga ku kooban. Waxaan mar kale la fariistay habeenkii 8 Oktoobar oo aan haddana ka hadalnay isla mawduucii guddiga iyo xildhibaanada. Waxaan ku ballannay isla intii aan markii hore ku ballannay subaxnimadiina baraha bulshada ayaa lagu soo daadiyey 4 waraaq.
runtii aniga aragtidayda waxaa muuqata in dhanka ahlusunna waljamaaca aysan daacad ka ahayn hanaanka maamulisidda galmudug. Haddaysan ka gaarayn dana iyaga u gaar ah dhererka iyo dhumucda danahaasna ay iyagu sheegtaan. Warqadii saddexaad miyaan idinka soo boojiyo? Warqadda afaraad waa warqaddaas labada boga, waxaa salkeeda ku saxeexan Sheekh Maxamed Shaakir. Warqaddu waxay ku qoran tahay af Ingiriis, waxaana loo diray UN, USA, UK, AU, IGAD iyo Turki. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimo runtii yaab leh oo aan anigu u gartay danta laga leeyahay inay tahay in cadaadis lagu abuuro ku jeeda dowladda federaalka ah bal inay wax dhiiqaan. Waxaan halkan ku soo koobayaa nuxur ahaan qodobada ugu muhiimsan oo tarjuman. Waraaqdan af Ingiriiska wixii aan is-iri waa ugu muhiimsan yihiin aan ka soo qaaday oo dhowr qodob. Qodobka koowaad waxay ku qoreen dowladda federaalku waxay faragelin joogto ah ku haysaa arrimaha dowlad goboleedyada. Ahlusunna waljamaaca waa aniga tayda Ahlusunna waljamaaca inay warqad u qorto beesha caalamka ay leedahay dowladda federaalku faragelin bay nagu haysaa iyo dowladda federaalku 35 kursi ha naga siiso baarlamaanka galmudug bal Ahlusunna waljamaaca meel haysi. Qodobka kale oo waraaqda ku qoran waxay ku sheegeen xasarad baa kacsan kadib markii xabada lagu riday xafiiska madaxa xukuumadda galmudug oo ahaa isku day khaarijin. Qodob kale waxay ku yiraahdeen dowladda federaalku waxay ka caraysiinaysaa shacabka deegaanka iyo Ahlusunna waljamaaca oo la daalaa dhacaysa. Waa Ahlusunna waljamaaca dagaalka ay kula jirto argagixisada, waxayna qarka u saaran tahay inay ka soo baxdo aagaga ay dagaalka uga jirto. Taasoo fursad siinaysa Al-Shabaab. Qodob kale waxay ku yiraahdeen qabashada doorasho daahfuran oo si nabad ah ku dhacda mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh galmudug. Maamulka galmudug oo aan u garanayo in Ahlusunna waljamaaca laga wado, maamulka galmudug waxay dhowaan magacaabeen guddi doorasho oo mafilaya dhammaan beelaha galmudug. Qodobka ugu dambeeyo jeclaa inaan idinla wadaago wuxuu dhahayaa waxaan ogaanay in ciidanka AMISOM, ciidanka Turkigu tababaray iyo ciidanka danab ee Maraykanku tababaray la soo geliyay colaadda ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo Ahlusunna waljamaaca loona isticmaalay
شعبنا المسمرين وقدم بين ولا ريال وحن ربا إن أنقف والباء وحن ربا إن قف والباء أقاده إن مسؤولية مامور لسيدة قلمدو أي تهي أرن دستوري أولوغا فرديو وزارة أرمها قدان فدرالك يدبو الشيسين إن يقدتو آرنا مرنبا ربطان قفل أما كوحد أي سنحكين دوني غاريس تهيبنوية أي سنحكين دوني غاريس تهيبنوية برشد الرئيق المدود وقد بأنتي وحان أركا إن أرمهاني وأرمها لحظة قضبه وحيدي سوشيغة يولو دري باش عالمك وحان أركا إن أرمهاني يهين كوى ملكة لوغة دربان تميو أنيقو ودافيا إن قفو الباء فهم كيسا كغاتو وحان قلت للها أهل السنة والجماعة نينا نكور هاري الدونيني يوسن كوفر وكما أتسنتهين لغيسيقا إياد دلغاتك آده غدر السيد.